isbitaalka dhexe ee cadaado ayaa markii ugu horeysay lagu soo kordhiyay qayb lagu daweeyo dadka dhimirka la waxana maanta ka hol bilaabay koox caafimaad oo hoggaaminaya Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb iyadoo ay kormeereen madaxda sare ee Ximaniya Xeeb agaasimaha isbitaalka dhexe ee cadaado Dr. Daahir Cali Abtidoon iyo Dr. Xabeeb ayaa ka hadlay hawshan caafimaad ee lagu daweynayo dadka dhimirka la maanta waxaa lagu soo kordhay ama xafladan ama furitaankan uu yahay qaybta dhimirka isbitaalka cadaado sida la ogyahayna dhib badan ama mashaakil badan uu ka jiro dhimirka muddo badan 23 sano soomaaliya oo dhan aasay jeneraal deegaanka cadaadana uu dhib gooniya uu ka jiro waxaa farxad weyn inoo ah maanta inuu nagala soo qayb galo madaxweynaha Xibin iyo Xeeb iyo wasiirka arrimaha bulshada oo ay aad u taabanayso arrinta maanta aan halkan isugu nimid inay nagala soo qayb galaan oo bukaankii ugu horreeyey oo muddo 22 sano ku xiraa miyiga beesha lagu magacaabo Baxdo inuu maanta gacantiisu isagii ku furo runtii waa arrin weyn waa fariin maanta ku socoto communitiga caalamka macnaha bulsho weynta caalamka meel kasta ay joogaan wasiirka arrimaha bulshada Ximaniya Xeeb Cumar Maxamed Diiriye ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay hawshan ka qayb qaadanayaan sidii looga miro dhalin lahaa qayb caafimaad oo ku soo kordhaysa isbitaalka guud ee cadaado oo ah qaybta dhimirka aad iyo aad baan u faraxsanahay aad iyo aadna waa u soo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanna waxaanu diyaar u nahay inaanu gacanta nagaga aadan haddii ahaan lahay dhinac mas-uuliyadeed iyo dhinac walba inaanu maarata maxaa ka geysano madaxweynaha dowlad goboleedka Ximaniya Xeeb Cabdullaahi Cali Maxamed ayaa sheegay in dhawaan la hirgelin doono isbitaal lagu xanaaneeyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya taas oo dhakhaatiir uu Dr. Xabeeb ka mid yahay ay la kaashanayaan waxaa farxad weyn noo ah isbitaalka guud ee Ximaniya Xeeb cadaado ay ku soo saayday qayb cusub oo ah qayb loogu talagalay maskaxda ama mental awareness ama mental hospital taas markaa waxay ku tusaysaa daryeelka aan dhakhaatiirta iyo siyaasiyiinta ay iska siinayaan shacabkooda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ee u dhashay gobollada dhexe waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano oo aan ballan qaadno inuu hirgalo isbitaalkan in ka badan 20 ruux oo qaba cudurrada maskaxda oo laga kala keenay cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa maanta waxa u bilowday daweyn iyo daryeel la socosho oo ay ka helayaan qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyay isbitaalka dhexe ee cadaado Maxamuud Cabdi warbaahinta qaranka cadaado